gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane cabdulaahi cumar abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka shanaad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo gudiyada evilla hargeysa kulankao ay sidoo kale goobjoogahayeen habdhowraha golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux iyo xogeyaha guud ee golaha shacabka cabdiraxmaan maxamuud cabdulle jaabiri waxaa looga hadlay dardargelinta ajandayaasha horyaala golaha shacabka sha iyo sidii loo ajandayn lahaa shuruucda kala duwan oo ay soo gudbiyeen gudiyada golaha shacabka iyo hay-adda fulinta kulanka guddiga joogtada golaha shacabka ayaa xubnaha guddiga waxay aada uga doodeen sidoo kale sida ugu haboon ee loo horkeeni lahaa fadhiyada golaha shacabka ajandeyaasha hortabinta ulayo kala hormarintooda sidoo kalena kulanka waxaa looga dooday howlaha hurtabinta uu la shaqooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ibraahim gudle isxaaq raade iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta gudoonka iyo guddiyada villa hargeysa muqdisho